xasidku iska badan yahay. Ha u bateen saaxiibadii aynu berigii hore soomaalinimada isugu tagnay, aynu calankeenna iyo dowladnimada u dhiibnay, oo imika xasadka ay ka gaadheen yaan berbere wax ka dhoofin, yaan maalinkan maanta aan noolaan shacabka Soomaaliland. Waxaan la yaabay ninka wasiirka khaarijiga ahee ee koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya dalkan la yidhaahdeen jaarka nahay, wuxuu ka hadlayay waddadan berbere iyo Hargeysa laga dhisayo. Caalamku wax aad bay ula yaabeen ninka, waxaa horumarka yaree la sameynayo ee nolosha ku xidhantahay waddada, cid waliba u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa in qoyskooda ay xoolaha ka dhoofsadaan meelahan, ilaan Soomaali berbere wax kooda dhoofsataa shanta Soomaaliyeedba, ama dee laysu baahan yahay shanta Soomaaliyeedba berbere iyo Hargeysa bay wada joogaan. Yaanay hooyaday iyo inabtiday iyo dadey iyo ehelkay midna marin buu yidhi, hadduu Soomaaliland baday diidayay yaan loo samayn buu yidhi. Marka waxaas aynu ka taxadiraynaa in wax dhaleecayn ugu yimaadaan. Waxaanan xoojinaynaa haddii aan la yidhaa magaalada berbera siday horumar xagga kalluunka iyo xagga xoolaha iyo xagga kadaba u yeelan lahayd, waxaynu xoojinaynaa kale cid kasta wax soo saar leh oo ama xoolo dhoofsanaysa ama kalluun ama waxaa wixina taraya inta silaad loo sameeyo xukuumad ahaan.